dabcasar wuxuu exactly isagu yahay buu ka hadlo. Nin walba waxa gubaa wuu ka hadlayaa, ama sheekh ha noqdo ama shaydaan ha noqdo. Waxa uu isagu sameeyo iyo mas-uuliyadda uu isagu gabo ee uu booskeeda buuxin waayo wuu ka hadlayaa, wuuna ka baqayaa, wuuna ka galgalanayaa. Qof dembi ku jiraana baqo booliska baqa, muxuu la gagaabanayaa hadduuna dembiile ahayn? Ma criminal ba haayo? Waa criminal caruurtiisi iyo reerkiisi dayacayde koonu criminal ku noqda. Nin kiis ku jira oo dembi ku jira booliska baqa, booliskuma seeftiga ummaddu ilaaliyaa horta, mise waa bahal dadka cunaa? Yaa booliska baqa, yaase boolis jecel? Qof kastoon dembiile ahayn boolis waa jecel yahay. Qof kastoo dembiile ahna boolis waa ka baqaa. Hadalka sidiisa umaan abaarin, anoo la kafkaftamayaaban la hadlayaane. Haddan saxanidi kurdaya wiilkanaa yaadha soo dhawaada, naagiyo nimanka aniga ehaaliga, maxaad ku cunaysaan? Ma runta ka galgalanaysaa? Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rogaal celin, rogaal celin, rogaal celin. Waan idinku soo rogaal celiyay dad badan oo kommentiyada weerar igu soo qaaday, qaar badan oo luuqa igu soo weeraray. Muuqaal dabcasar uu leeyahay booliis baanu ka baqaynaay, waan idinku seenay markaan guryaha soo galno. Oo miyi baan aadaya gabadh habeedlan doonanayaa ayaa waxaasoo dagaalala igu soo qaada. Waxaad kaloo igu leedihiin ood igu soo celcelinaysaan. Dabcasar waara nin xanuunsan oo waalan. Dabcasar booliiska ka baq wuu gartay hadduu waalan yahay, muxuu u garan waayaha ka baqin booliiska? Lagama boqo booliiska, muxuu u garan waaya hadduu waalan yahay? Maxaad qiil ugu samaysaan horta qof qaldan oo loo jeedo qof weyne? Maxaad qiil ugu raaraadisaan? Maxaad waalida been uga sheegtaan ood waalida u raadsataan? Maxaad u jeceshihiin inaad qabyaalad wax walbo xun qofka samaynaya aad ku garab istaagtaan oo ku difaacdaan? Na anigu waxa waa ka maydhananaaya waa naagaha, waxa ii soo qorqoraya iyo nimankaba. Dabcasar wuxuu exactly isagu yahay buu ka hadlo. Nin walba waxa gubaa wuu ka hadlayaa, ama sheekh ha noqdo ama shaydaan ha noqdo. Waxa uu isagu sameeyo iyo mas-uuliyadda uu isagu gabo ee uu booskeeda buuxin waayo wuu ka hadlayaa, wuuna ka baqayaa, wuuna ka galgalanayaa. Qof dembi ku jiraana baqo booliska baqa, muxuu la gagaabanayaa hadduuna dembiile ahayn? Ma criminal ba haayo? Waa criminal caruurtiisi iyo reerkiisi dayacayde koonu criminal ku noqda. Nin kiis ku jira oo dembi ku jira booliska baqa, booliskuma seeftiga ummaddu ilaaliyaa horta, mise waa bahal dadka cunaa? Yaa booliska baqa, yaase boolis jecel? Qof kastoon dembiile ahayn boolis waa jecel yahay. Qof kastoo dembiile ahna boolis waa ka baqaa. Hadalka sidiisa umaan abaarin, anoo la kafkaftamayaaban la hadlayaane. Haddan saxanidi kurdaya wiilkanaa yaadha soo dhawaada, naagiyo nimanka aniga ehaaliga, maxaad ku cunaysaan? Ma runta ka galgalanaysaa? Soo dhawaada. Qofka isagu dembiilehee dembiga galay ama waxday ama wax dilay ama wax dayacay, booliisku dembiiluu raadiyaa. Booliiska iyo dembiiluhuna il iyo aragti baa ka dhexaysa, waa isu bisadiya jiir. Dabcasar hadduunan dembiile ahayn muxuu la dhugsayay? Isagoo gurigiisa yimid hareeraha la egeegaya, ii sheeg wuxuu la dhugsayo, wuxuu la dhugsaya ii sheeg. Haduun dhagarqabe ahayn muxuu la dhuunuumanayaa? Ogow dhuumashada qaar bar buu dhabarku muuqdaa baa la yidhi. Nin xilkiisa gabay adduunka wuxuu ugu necbiyay qof runta sheegaya, inta la midkiina adduunka waxay ugu necbiyeen qof runta sheegaya. Aabbe wanaagsan oo awlaadiisa iyo xaaskiisba raalli ka yihiin, hareeraha ma eegeego ee dulaysta hareeraha eegeega, dayuusa oo mas-uuliyaddiisii gabay oo guriga uu usoo dhukusayo usoo galayo aan isagu kuba qornayn, ee caruurtiisa shakshin aid ku jirto, ee full stam qaadato, ee naagtana ka furan sharciga waddanka lagu joogo, aan qabin naagtana, kaasaa dhukusoo dhuunta godadle tuuga oo waxday oo dembi isku og waxaalay nin baruuriya cunaa calooshiisu ka shakisan yahay, ayaa dhukusoo hareeraha eego bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim ku meeraysto ku jooga intaa. Nin wanaagsan oo mas-uuliyaddiisa qaatay oo aabbe wanaagsana wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi wanu dhukisin, hareerahana uu egna isagoo isku qalsoon oo libaaxa oo haliyey ah oo hormuud ah oo ku dayasho mudan ayuu gurigiisa reerkiisa dhex joogaa. Maxaad ugu doodisaa nin baastara oo wuxuu dhalayba dayacay oo qubay oo gabadh uun soo silciyay? Maxaad horta ugu doodaan? Kuwa naaga waxay iisoo kala tiri naagay u badnaayeen. Naayaa qoyanay qoyan, anigu naag lagu soo dardarsada miihi, naag lagu soo degdegana miihi, dayuusad yahay dulaystaha difaacdee daba socota, isqajaamada ah ee dayaca ku naaxdee ku korta.
ودنه فليسنا نما فلينا بك عطاي مسجيت كانت تعيش يا ريت ترادون وبالرغبه وحنا ترادون وبالرغبه وهاستا قوته اذنك 19 عجلود كسو سارتين ما وحصت تعيش هي مسد اللي قال لك سو كريم انا كي كرين ضيع عن بعض توسع صلو وانا ما حيناك تاسو الله يرضى الله يا ماشي ذا كرسي لا حلا يلي لا الله يوسس سيدي حيدن طبله صار بحال ولا شوقيسان ود ما سجد نوغو سوونس نوغو سالي جسان ودنين ديو سو اولادي سي ضيعلو انت سو قبر سو سلعي امي سو فري دب عصر ما قبرها ولا مسي سغا ودر يا واحد يا ما ولا مال امي سو فري دب عصر ايش انت فري انت ناق فري سو تري مخو لا دلق دلق لا هيل روري ما قبرها ودا والناي ودا بليسنا ما هي اسغا بليسن اسغا دليست اه اسغا ضيعه اسغا انو سا قبرو فتد يعنده ولا لا لا ما ين عقل كلا لهين مد حبات لان دونا انا يا ابو كل قبر قبر كو جمين يقنا قيم بو رارادينيا markaas ayaguna adiga ku soo kala tirinay ku soo haaran waxaan sanaya waa waran yahay nan hadal asr warda luqayga baarsan jirkayga ma tagba ku qabanaya nan aad baa wixii in dhashay iska ruuxan maxaan dhahna nahana gadan baa jinna warda naga taga ku daafada iyo ku daafada oo ahadeen ee wada dayacana isma duwatada ah ee wada jilicsan ee wada bacaysa intee gabar qurux badan oo irka abaaru jiro oo nin lu gooyay intee ilma dayacan intee suurafsa u wareegaleysanaya kaasa difaac sada damir leedahay because waxa tahay ma hada shohran ku sheegay waad ciilan tahay madaxa ku taagan lagaama qoslin wax ka qosliye raadsanaya aniga luqa hayso galay ku soo meersanaya dayusad yahay oo commenti yahay ugu dhaafin video kan soo dhiganaya xagadi xagad sheekha wuu waalan yahay nin waalan ma xasuusta boolis baa ku xiray maxuu xasuusan waayay boolisku waa aabahay u oran waayay dadada ugu dhigay boolis waxaan maqli jiray qosolna hiilale qosolna hiilale baan maqli jiray waalidina wax la isugu hiiliyay noqoto oo qofkii la arkay inuu qaldan yahay oo akhlaaq xun yahay balaadhan waa waalan yahay qoraha soo ruux inta mar yahayta du waalan yahay halkaan tii soo istaago waa waalan yahay dumarka ugu dhigay faraad sax gabdhaha waa haysta oo saa uga galaladay keeshaliga yaniga iska xusaa uga galaladay because waa ciladiisi isaga ilaawiya inta soo caruur soo qabay inta soo gabadh soo xumeey inta soo gurub soo balanbaliyay qof waliba waxa ciladiisa uu difaaca booliskana waxa ka dhunta tuug wax soo xaday iyo nin dambi ku jira dambiila umbay iyo boolis baa isnaciba qof aan dambi lahayn iyo boolis ma naciba aabaha wanaagsan in xaragu ku nool yahay ma aha nin dhunta iyo nin gabada iyo nin cararatoona iyo nin cabaada iyo nin haween baa sidana yiraahdo ma aha xaasha raga wanaagsani wax loo dhigaa ma jiro gabadha haliyay qabaana horaan idin ku sheegay sidayday boqor tahay wad iska niicleed inaad iska sheekaynaysaan gurigan ragaadku ku jiro gabadhan ragaadku qabo iyo ilmahan ragaadku dhalay dadka waa ka soo caanyihiin diinta ku dhaartay ummada waa ka soo caanyihiin waa boqor tooyo haddii aad sidnaag wax qaldan u heelinaysaa waa bahal xun oo dulli ku soo kortay oo xitaa kii dhalay dulleysta ahaayo hooyada soo silcin jiro iyada la silciyoon hadli karino nin qoran karino aan korna kor soo kac korsoo ka anaga indhaha ku kaafurayna wadnuhu ku gooyay baale xilay wadnaha way kan wadnahana ku qabanaye saana ku qabanayna wax iska cilin oo korsoo soo qaadna cas yahay isxaqiraysa iyadoo dulman aakhira aadaysa ma janna tagaysa you think isoo wanaag janna tagaysi mirkaas aan janna tagayn because qof ciil qaba cadaab uu galaya ciil qaba cadaab galba la yiri ciil bad qarta adduunki wad ku ciil qarta adduunka looma soo noqdo baastis baasti na waqtiga ka faa'iideysanaya oo hadda dayacantay ka soo bax oo hadduu wadnuhu ku gariiray anaa ku qabanaya ii qabo idhe nacasnimada igala tago haddii kale miya anaagtan waa geesiyadan la loodi karine hay ugu mashquulin aniga tacawooyin.